fadhigii 37aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo shirgudoominayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi oo weheliyo madaxweynaha ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Seelici ayaa ku qabsomay habka maqalka iyo muuqaalka ee video conference ka loo yaqaano waxana warbixinta laga dhageystay shirka wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga horumarinta caafimaadka iyo diinta iyo qafta iyadoo golaha meel cad iska taagay arinta doorashooyinka inagu soo foolka leh ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ugu horeen golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu u duceeyay intii ku dhamaatay xanuunka coronavirus COVID-19 inta xanuunkaasi hayana waxay alle uga bariyeen caafimaad taama iyo inuu eebba ka kiciyo xanuunka cudurka coronavirus COVID-19 oo dunidu caaladahay waxaanu golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland warbixin ka dhageystay labada guddi hoosaad ee golaha wasiirada ee kala ah guddida abaaraha iyo guddida xanuunka COVID-19 waxaana la isla gartay in dhibaatooyinka COVID-19 abaaraha iyo biyo yaraanta lagaga bixi karo midnimada iyo wadajirka ummadda iyo baryada EB waxaanay labada guddi warbixinahoodu kala ahaayeen kow warbixinta guddida abaaraha in xukuumadu 16 maalmood ee u dambeeyay ay biyo dhan 6,610 foosto gaarsiisay 133 tuulo oo ku kala yaala gobolada Togdheer, Sool, Sanaag, Saraar iyo Muroodjeex kharashka ku baxay biyahaasina uu dhamaa $74,000 oo lacagta Mareykanka ah si loo helo biyo loogana bixi karo biyo yaraanta xukuumadu waxa ay dayactirtay ceelal ku kala yaala gobolada Sool, Sanaag, Togdheer, Muroodjeex, Buuhoodle, Dadmareer iyo Gibiile kuwaas oo ku baxday qadar lacageed oo dhan $73,743 laba warbixinta guddida coronavirus COVID-19 in dadka reer Soomaaliland ee ilaa hadda tallaalka COVID-19 qaatay ay dhan yihiin 17,000 oo qof in ahadda shir qaran la qaban doono oo ay ka qayb gali doonaan ganacsada dalku kaasoo lagu gorfeynayo habka awoodda dhaqaale oo lagu iibinayo tallaal loogu heli lahaa dadka Soomaaliland maadaama tallaalka hadda yaala aanu ku filnayn bulshada Soomaaliland inta kadibna loo hawlgeli lahaa sidii tallaalkan dalka loo keeni lahaa in qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliland ay ballan qaadeen in deeq tallaal ah ay keeni doonaan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland maadaama xanuunka COVID-19 tirada dadka u dhimatay iyo inta u soo dhacdayba ay sii kordhayaan goluhu waxa uu go'aamiyay in la hakiyo abaabulkii iyo diyaar garowgii isku soo baxyadii sanad guuradii 3aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ee 18 May ee sanadka 2022 isla markaana dhaqaalihii ku bixi lahaa xuska 18 May lagu xoojin doono kharashka lagaga hawlgelayo abaaraha iyo xanuunka COVID-19 qodobka 3aad sidoo kale waxa uu goluhu warbixin ka dhageystay kusimaha wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ahna wasiir ku xigeenka wasaaradda oo golaha u soo jeediyay warbixin ku saabsan hirdanka siyaasadeed ee Geeska Afrika iyo tan caalamka warbixinta kadibna golaha waxa uu go'aamiyay Soomaaliland siyaasad ahaan ay wado nabadgelyo iyo inay danaheeda raacato isla markaana ku dadaasho inay meel dhexdhexaad ah ka istaagto arrimaha Geeska Afrika iyo tan caalamkaba qodobka 4aad ugu dambeyn golaha waxa uu go'aamiyay in doorashooyinka hakad loo gelin doonin abaaraha iyo xanuunka COVID-19 awgood doorashooyinku ay ku qabsoomi doonaan waqtigii loogu talagalay hase yeeshee la dirdir gelin doono dadaalada iyo hawlgallada lagu la tacaalayo abaaraha iyo xanuunka COVID-19